dagaalka diblomaasiyadeed iyo jabhadaha uu Ismaaciil Cumar Geele dhinaca Soomaaliland u soo hoggaaminayo ayaa digniin kama dambaysa kala kulmay dowladda Itoobiya. Jabuuti ayaan ka maarmi karin layrka iyo biyaha Addis Ababa ay siiso, waxaana uu ku khasban yahay madaxweynaha waddankaasi tallaabo iyo dhaqdhaqaaq kasta oo uu wado inuu dhegaysto Itoobiya. Haddaba maxay uga dhigan tahay Ismaaciil Cumar Geele digniinta dowladda Itoobiya iyo hanjabaadii madaxweyne Behe? Halkeese ayay ku dambaynaysaa xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliland iyo Jabuuti? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Jabuuti ayaa danteeda u arkaysa inay is hortaagto doonista Soomaaliland ee aqoonsi caalamiya iyo damaca dowladda Itoobiya oo ah inay soo gaadho maribiyoodka muhiimka ah ee badda Cas. Hase yeeshee ayaa ku dhaliyey in ay samayso qorshaha jabhado gobolka Awdal soo gala oo galbeedka Soomaaliland ka sameeya degganaansho la'aan iyo nabadgelyo darro. Ismaaciil Cumar Geele sida ilo wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen qorshihiisa ma ahayn taasi, hase yeeshee wuxuu ku hawlanaa dagaal kale oo diblomaasiyadeed oo uu ku hakiyo is-afgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Hase yeeshee qorshahaasi waxaa maamulaysa Soomaaliya oo soo dhex martay, waxaana halkaasi uga muuqday Janis Dahabi ah oo xilligan ka faa'iidaysigiisii loo baahan yahay. Filashaduuduna waa inay ugu guulaystaan sidii tii laascaanood oo kale, oo deegaankaasina uu noqdo mid calanka buluugga ah laga taago Soomaalilandna gacanteeda ka baxa. Saacidaadda Jabuuti iyo fulinta qorshaha kan oo u muuqda haatan mid aan soconaynin oo la isku fahmay ayaa Ismaaciil Cumar Geele uu u guuxay markii lala wadaagay, waxaana uu arkay mid uu ku badbaadin karo dantiisa sida oo kalena kaga hortegi karo doonista Soomaaliland iyo damaca Itoobiya. Geele ayaa lala cayaaray qorshe diblomaasiyadeed oo ka qoto dheer kuwii isagu la cayaarayay Soomaaliland iyo Itoobiya. Caqabado ayaa hortaagan dantiisa dhaqaale inuu badbaadiyo, marnabana isma muujin karo oo dibadda uma soo bixi karo Ismaaciil Cumar Geele isagoo ka soo horjeeda dowladda Itoobiya. Taasna waxaa ku khasbaysa in layrka iyo biyahaba ay Itoobiya siiso waddankiisa. Labadan adeeg oo lagama maarmaana noloshooduna ay ku tiirsan tahay ayaana ku beeray cabsida intaa le'eg. Qorshayaashiisa ayaa ahaa kuwa daaha dabadiisa ah oo uu Soomaaliya ku taageerayo, hase yeeshee haatan waxa ay u muuqataa in laysu bareerayo oo uu Geele laba kala dooranayo: inuu ka tanaasulo biyaha iyo layrka Itoobiya, iyo sida oo kale dhaqaalaha uu badbaadinayo iyo shaxmadaha ay kala soo degto Itoobiya dekeddiisa, iyo inuu ka baxo qorshayaasha uu haatan ku hawlan yahay isaga oo badbaadsanaya danihiisa qaarkood. Soomaaliland oo ilgaara ku haysay dhuumashada dhabarka muuqdo ee Jabuuti ayaa tallaabo diblomaasiyadeed oo ay ka nasan weyday qaaday. Madaxweyne Biixi ayaana warbaahinta mariyay inay Jabuuti abaabulayso jabhado Soomaaliland nabadgelyadeeda lidi ku ah. Warkani oo aanay Jabuuti filaynin jeclaysana ayaa noqday mid meesha ka saaraya qorshayaashii daaha dabadiisa ahaa ee uu Geele maamulayay. Addis Ababa ayaa iyaduna la socotay dhaqdhaqaaqyada waddanka Jabuuti iyo Soomaaliya. Ilo wareedyada hoose ay warbaahinta xuquuqaal helayso ayaa sheegaya afartii bilood ee ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed inaan wanaagsanayn xiriirkoodu. Geele ayaa dhowaan waraaq diray, hase yeeshee wax jawaab ah kama helin ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraya digniin kama dambaysa inay dowladda Itoobiya u dirtay Jabuuti, taasi oo ay ugu sheegayso inay faraha kala baxdo tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa tooska ah ee ay ku hawlan tahay faragelinta dhinaca nabadgelyada ee Soomaaliland iyo jabhadaha cusub ee ay abuurayso. Dhambaalka diblomaasiyadeed ee ay dowladda Itoobiya dirtay ayaa noqonaya mid dhaga jalaqsan uu ku maqlaayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama oo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu ku tiirsan yahay waddankaasi. Waxaasi kasii horreeyay dhambaal hanjabaad diblomaasiyadeed ah oo uu madaxweyne Biixi diray. Dhambaalkan ayaa ujeedkiisu laba dhinac u socday: Itoobiya oo uu ku baraarujinayay in duulaan lagu yahay damacooda, iyo heshiiskii ay ra'iisul wasaare Abiy Axmed wada galeen oo dhuumashada dhabarku muuqdo in lagu sayoxo ay ahay. Taasi oo madaxweyne Biixi uu go'aankaasi diblomaasiyadeed u qaatay in Soomaaliland aanay waxba ka qarsoonayn oo ay la socoto dhaqdhaqaaqyada uu ku hawlan yahay Geele. Waxaa jira laba tallaabo oo kale oo Soomaaliland ay qaadi karto, kuwaasi oo daawaha u saaran kana farcamaya hanjabaadda madaxweyne Biixi. Waxaana kowa Soomaaliland inay la xidhato jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya oo ay ka mid tahay jabhadda Cafartu,
iyo sidoo kale inay gacan saar dhow la yeelato mucaaradka waddankaasi oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Geelle. Dhambaaladan iska daba tegay toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa warwariyo walaac xooggan ku abuuray, sida ilo wareedyadu sheegayaan madaxweyne Geelle. Waxaana ay haatan Jabuuti ku hawlan tahay miisaan diblomaasiyadeed oo ay ku eegayso maxay ku waayi kartaa maxayse ku heli kartaa colaadda Soomaaliland haddii sababo iyo hargeysa oo leh heshiis dhinaca milatariga ayaa dhawaaqood uu yahay mid meel dheer ku dhacaya oo aan la iska dhigatiri karin. Xeeldheerayaasha gobolka Geeska Afrika ee dhinaca siyaasadda ayaa u doorosaya xaaladdu inay ku dambeyn doonto wadahadal iyo in dabka la joojiyo. Wixii wararahe kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.